waxa wanaagsan in aad sugto inaad galmo samayso ilaa inta aanad damqasho dareemaynin. Haddii lagu jeexay ama uu iska dilaacay, sug ilaa inta uu ku ladnaanayo dhakhtarka ama umulisada ayaa kaala talin doonto. Ka taxadir marka aad galmada samaynayso marka ugu horreysa ee aad umusho, kadib waxa ay qaadataa muddo lamaane ahaan waa inaad heshaan qaab cusub oo dheelitir ah. Hurdo la'aan, warwar iyo dareenka ayaa saameeya nolosha galmada. Haween badan way daalan yihiin, waxayna ku leeyihiin xanuun gudaha farjiga ama way qalalan tahay iyo naasaha oo xanuunaya. Waxaa yaraata rabitaankooda inay galmo sameeyaan hamu yari. Ragga laftooda way ku adkaan kartaa inay galmo sameeyaan iyaga oo ka baqi qaba inay lamaanahooda waxyeelaan. Galmadu way ka sarreysaa maaha keliya xubinta taranka ee xubinta daranka galeysa, galmadu way ka sarreysaa xubinta taranka ee xubinta taranka galeysa. Waxaa jira noocyo badan oo galma